بسم الله الرحمن الرحيم حبيب وناكسن رمان وربهينتا كالدوان اهلا كان جوكتا ايو رمان ادوينها كالدوان الرردون هلان مانتو وحي اهيد مانو وين وتاريخية وبلشاد الرردون هلان سو مرتي تاسو اهيد مانتي دورشادة قبشادة دورشادة قولياش ديگان كيشن يلاباتن كمي ساكا لحد الصباح نمو وحا صدح بقول يسجاشن يسديد جواد وكوك اللي يالسودن دجمو يتدوب جوال بنتنا على لوجة دراري دورش قفية عضة إلا ما أنت مدل بيو تونس عدودنا وحس عتي دورش راس وحس صاحر متي لحدي مخرب نمو سن بتجليا يدو عن وح أمر دراد عن وح لبات عاد عن أي صاحر متي gudahan sida uu qabo xeerka doorashooyinka golayaasha deegaanka Puntland goob walba oo lixda magribnimo ay taagnaayeen dad saf ku jira safka ayaa gadaal laga xiray ama haday iskuul ahayd baxada iskuulka ayaa lagu soo xiray albaabka horena waa loo xiray boqolkiiba 99 dadkii markaa taagnaa ama boqolkiiba 98 waa la dhameeyay saale gobolada sanaag هايلان إردفو كركار جبي أهان تود بوعد معدن دتك أديني ترنتي بنا ساعتها مقالو إنكوا وين ميالك كم دا سيدا قال كايو كله السجى بوساسو كله دور سجى قال دوجب دور ميلاد أنو عاسة أيا دتك جوده هالوجسو حري بورتينلا ay jiraan seejo lixdi magribnimo dad safka taabanna ay jireen oo gudaha lagu soo xiray kuwaasna marka qofka ugu dambeeyay oday inta gudaha ku jirta ayaa la xirayaa sidaas waxaan rabnaa inaan si buuxda oo fashaala ugu dhawaaqno in doorashadii golayaasha deegaanka ee maanta dhacday ay dhamaatay si nabadgelyo ah ku soo dhamaatay haddana sida halka screenka live-ka ay uga socotayba meelo badan oo kamid ah ay socoto tirintii meela kale hadda ay diyaar garowgii tirinta ku jiraan waxaan rabaa inaan u mahadceliyo una hambalyeeyo guud ahaan shacabweynaha Puntland ee ka qayb galay doorashadaas ee sida wanaagsan loola shaqeeyay qoraxda istaagay ee codkooda maanta dhiibtay ee hawlwadanada aan dhibin runtii waxaan rabaa inaan aad iyo aad ugu mahadceliyo shacabka waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hawlwadanada guddiga doorashooyinka heer kasto ay yihiin oo runtii madaalayaal ah halay aan seexan qof walba siduu goobta u tagi lahaa qaarkood ay dhex marayeen roobo miigaana qaarkood ay taagnaayeen roobka 12-kii maantana qorax taagnaa caawana ilaa ay gutaan waajibaadkooda aanay u qorshasnayn inay seexdaan runtii aad iyo aad baan u rabaa inaan ugu mahadceliyo sharaf weyn bay noo tahay sharaf weyn bay si gaar ah igu tahay inaan hoggaamino hay'adda intaa leeg oo kumanaan qof oo gobollada oo dhan kala jooga oo maaragtay operationka intaa leeg cusuba inay haddana wax walba sidii loo qorsheeyay ku dhacaan sharaf bay noo tahay aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo hay'adaha amniga oo ciidanka booliiska hoggaaminaya iyo dhammaan ciidamada ka qayb qaadanaya shaqada oo si hagar la'aana oo tixgelin leh oo sidii loo qorsheeyay shaqadaas waqti aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo ururada siyaasadda wakiiladooda ee doorashada ka qayb galay ee aan wada shaqeynayn ee meel kasta cabasho ka timaada isla xalinayna iyagana aan wax dhibaato ka iman iyagana aad baan ugu mahadcelinayaa waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhammaan mas-uuliyiinta iyo hay'adaha dowladda ee nala shaqeynayay aan wada shaqeynta leena guud ahaantood inaan u mahadceliyaan rabaa marar kale ayaan ka hadli doonaa iyadoo faahfaahsan sida maaragtay iyo dadka kala duwan ee ka qayb qaatay shaqooyinka ilaahay baa mahadis ka leh guud ahaan waxaan rabaa inaan dadka reer Puntland ugu hambalyeeyo in oo shaqadaas ku soo gabagabowday si guul ah inta yar oo inoo dhiman oo ah in codadka la tiriyo in heer goobeed guddoomiyaha goobta ku dhawaaqo isla goob walba markay dhammaato wakiilada ay qaataan koobiga natiijadoodii ay meesha ka heleen kadibna degmooyinka lagu ururiyo codadka markabana si elektaroonigana waa loogu dirayaa warlalisa wayna gaaraysaa.
كدبنا هيردك من ولا كذا واقع دونا كدبنا مركز سحر حرام ده ويسو بيدون تا أكسس كاس بلارن شغل ويس عندهن طبعا السوقية لكن شغل أنت وقومي مسنة ده أهيد دفع موادين تا إني عد كود بيبتان والسنة بتقولي أكو بيبتان و و و و و أي نوقف صمت دمان بعد وربعين كلا دون يجي لفتوه ودنيه ده ده الموجي المال كستكسو تبيني انت ان هلك جوقت انت مقام بايغنا وا امه لنا قيب مهمه بكلاده ورباهنت ان وحبحايا اي سنبد لو تبي حنا ربا ان امه عليو كور جوقتدي كلا دوانيد كتيمي دوله دلك سومااليد ايو كور جوقتدي غودها محلي غاي بوتلان بوشدا ريدكا اي كلا ديرن ايغونا شقده قيب كا وحنا ربا ان امه عليو انترناشنال كوميونيتي كلا دوان أنا لا شقية، البروسيس كان فكرة مال يقوم بتاعي، أت ياد من رواية كان أنا أقوم هذا اللي يقارن كده هالكلام اللي جوا كان عاوة، يدو هبين نماء، وحن رواية أنا لا ده هم بليو أت ياد بوما سنتين تسمع كذا كذا